ra-isul wasaaraha xukuumada soomaaliya mudane xasan cali khayran waxa uu kormeer ku tegay xarunta wasaarada maaliyadda dalka waxaanauu mas-uuliyiinta wasaaradaasi ku ammaanay sida ay ugu soo baxeen shuruudihii i m f ay u dhigtay dowlada soomaaliya ku aadanaa horumarinta iyo hagaajinta maaliyadda dalka nasro bashiir cali ayaa inoo diyaarisay warkan kadib dadaaldheeray dowlada federaalka soomaaliya kubxisayjitakamaamulkamaaliyaadalka ayaa warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta aduunka i m f waxa ay xukuumadda federaalka soomaaliya ku ammaantay guusha weyn ee ay ka sameysay hufnaanta maamulka maaliyadda soomaaliya hay-adda lacagta adduunka i m f ayaa soo dhoweysay dadaalka dowlada federaalka soomaaliya ee wax looga qabanayo siyaasad ahaan iyo isbeddelka barnaamijyada horumarneed ee lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka iyo kuwa lagula dagaalamayo musuq maasuqa i m f ayaa aaminsan in guul weyn ay tahay ballanqaadka madaxda dalka ay ugu jiraan jihaynta iyo waxkabedelka nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo fulinta barnaamijyada horumarineed eey hay-adda i m f ay u qorsheysay dalka soomaaliya oo ku jira xaalado adag ama ay ku xeeran yihiin hay-addu waxa ay taageertay sida madaxda dowlada federaalk soomaaliya ay u qaadeen tallaabooyinka looga hortagayo yaraanta daqliga gudaha iyo horumarinta nolosha dadka waxqabadka maamulka si waafaqsan s m b bishii sibteember labakun iyo todobyo tobansi weyn ayaa loogu qanacay waxaayna cusboonaysiisay isfahamka dhaqaale iyo siyaasada maaliyadda wakhtiga udhexeeya akunsied tobailaa kunsatoayaa lagu yihi warbixinta i m f kooxda kormeerka samaysay waxay aaminsan yihiin in siyaasada iyo dibu habeynta ay dowlada soomaaliya ka caawin doonto inay gaarto kobac iyo dibukabasho hadafyada bulshada soomaaliyeed hadalladan ayaa ka dambeeyey kulankii wasiirka maaliyadda ee soomaaliya doar cabdiraxmaan ducaale beyle uu magaalada nairobi kula yeeshay madaxda hay-adda lacagta adduunka i m f gaar ahaan barnaamijka geedi socodka dencafiska ee loo soo gaabiyo s m b ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa isla maanta waxa uu kulan dhiirigelinaya dardaarana uula qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda maaliyadda wuxuuna ku buurriyey inay u taallo shaqo ka badan guusha lagu tilmaamay warbixinta m f taa oo ay saldhig u tahay xaqiijinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo koboca dhaqaalaha si dalkeennu u gaaro in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay o ay ku xiran tahay sharuud ah in soomaaliya ay la timaado hufnaan maamulka maaliyadda la xidhiirta soomaaliya ayaa lagu leeyahay lacag lagu qiyaasay inay ku dhowdahay lix bilyan oo dollarka mareykankaah waxaana shuruudaha ka mid ah in soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado hanaan daah furan oo lagu ogaanayo ama lagu xaqiijinayo maamulka maaliyaddeeda nasar bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho